ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta furay mashruuc lagu maalgelinayo 304 dhalinyaro oo Soomaaliya oo soo bandhigay halabuur ganacsi oo guuleystay. Dawladda Soomaaliya ayaa fulinaysa barnaamijkan waxaana maalgelinaysa hay'adda horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka USAID oo ku bixinaysa dhaqaale dhan 1.6 million waxaana ka qayb qaadanaya qaar ka mid ah shirkadaha ganacsi ee dalka. Mashruucani ayaa ka qayb qaadanaya horumarinta dhaqaalaha dalka iyo kobcinta dhaqaalaha qoyska, abuurida fursado shaqo iyo in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka fogaadaan dambiyada iyo xagjirnimada. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay muhiimadda koowaad ee uu leeyahay barnaamijkani dhalinyarada iyo sidoo kale in loo abuuro fursado shaqo ay ku daboolayaan baahiyahooda gaarka. Waxaanu barnaamijkani ka qayb qaadanayaa, ayuu yiri ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, horumarka guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Faa'iidooyinka gaarka ah ee mashruucani dalka iyo dhalinyarada u leeyahay waxaan isleeyahay waxaa ka mid ah kobcinta dhaqaalaha dalka, kobcinta dhaqaalaha qoyska, barashada xirfado iyo shaqo abuur, ka mashquulinta dhalinyarada dembiyada iyo xagjirnimada, wajahaynta dhalinyarada mustaqbal ifaya, madax bannaani iyo isku filnaansho nololeed, iyo abuurid ururo ganacsi iyo iskaashatooyin. Sidaas daraaddeed maantay waxaan aaminsanahay inay tahay maalin ka tilmaaman maalmihii aan soo marnay, waayo waxaa joogta ganacsato Soomaaliyeed oo isu soo xil qaamay inay rajo geliyaan dhalinyaradooda, maal geliyaanna dhalinyaradaas. Rayse ee barnaamijkan ka faa'iidaysan doonta ay yihiin dad Soomaaliyeed oo matala dhammaan Soomaaliya oo dhan, kana kala yimid gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa maanta barnaamijka lagu bilaabi doonaa wejigiisa koowaad 304 dhalinyaro ah oo ka kala yimid gobollo iyo degmooyin ay ka mid yihiin Afgooye, Baydhabo, Baraawe, Cadale, Beledweyne iyo Buurane, Jowhar iyo Warsheekh, Garowe, Qardhe iyo Boosaaso, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Hobyo iyo Gurceel, Kismaayo, Burco, Hargeysa iyo degmo kamida degmooyin kamida gobolka Banaadir. Mashruuc isu keenay Soomaali ka kala timid intaasoo gobol iyo degmo waxa uu astaan u yahay Soomaalinimo, horumarka ka sokow. Waxaan leenahay rajo, waayo marka usbuucyada soo socda wejiga hore ee diin cafiska la galo oo dalka wejigiisi koowaad oo deynta laga cafinaayo ay soo xaqiiqowdo usbuucyada soo socda, waxaa la heli doonaa fursado badan oo kobcin doona dhaqaalaha. Abuuri doona shaqooyin, wax ka bedeli doona adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka, xoojin doona dowladnimada, unki doona fursado ay dunidu dalkeenna ku maalgashato, ganacsataduna uga faa'iidaystaan, noo sahli doona dibudhiska iyo midaynta dalkeenna. Waxaan leenahay rajo, waayo waxa wax iska bedeleen dhaqankii dowladnimo oo ugu yaraan aad ogtihiin in qof waliba oo u shaqeeya dowladda uu helo mushaarkiisa laga soo bilaabo 1 Janaayo 2017 bil walba marka ay dhammaato sodonkeeda. Waa inaad ogaataan dhallinyaroy in laydiin hanwan yahay, waayo nolosha iyo dowladnimadu waa qoro isu dhiib. Waxaa la doonayaa xilka iyo xoolaha ummadda Soomaaliyeed in idinka laydinku soo wareejiyo. La wareegidda awoodda dowladnimada iyo dalku macnaheedu ma ahan keliya inaad siyaasi noqoto,
laakiin awoodda dhaqaalaha gudihiisa ayay ku jirtaa, awooddu aqoonta ayay ku jirtaa, awooddu hal-abuurka ayay ku jirtaa, awooddu abaabulkiinna iyo isku duubnaantiina ayay ku jirtaa, awooddu midnimadiinna ayay ku jirtaa. Isbeddel guud oo aad idinku horseed u noqotaan oo dalka lagu sameeyo ayay awooddu ku jirtaa. Axmed Daahir Nuux, Nasab, ka wararka Star TV, Hargeysa.